Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa yeeshay kal fadhigoodii labaad oo degdeg ah, iyagoo soo saaray go'aan ay ka gaadheen bayaan soo baxay sannadkii 2014. Oo tirsiga taariikhda Itoobiya oo xaalad degdeg ah lagu soo rogay dalka Itoobiya oo dhan si looga hortago xaaladii khatarta ahaa ee dalka Itoobiya soo food saaray. 23-kii bishii Tiqim 2014, Itoobiyaan calendar oo tirsiga taariikhda dalka Itoobiya ayaa ahayd markii ay golaha wasiiradu ay soo saareen bayaan xaalad degdeg ah lagu gelinayo dalka Itoobiya oo dhan kadib markii ay weerar ku soo qaadeen dalka Itoobiya kooxda TPLF iyo kooxaha isbahaystay. Bayaanka ay soo saareen golaha wasiirada ayaa la hordhigayaa golaha wakiilada shacabka. Haddaba golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa soo saaray go'aan qabya kaasoo caddaynaya in la soo koobo xaaladaha degdeg ah ee dalka Itoobiya la geliyo, maadaama uu soo koomay xaaladihii qasabka ka dhigayay in dalka Itoobiya xaalad degdeg ah la geliyo. Go'aankan ayaa la horgeyn doonaa golaha wakiilada shacabka si ay uga doodaan una ansixiyaan si loo dhaqangeliyo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.